بها دمرك تشوغا ويتربدين وين اسكو تشكران انو لكن قربها ناغا تشوغا ناغتا انو اتشعلاي متغانا واناك واناك تسينجل مادركا وسد عيالة انا لدى عيالة له وقارقية له وننكي اي ان هنا اسقدين عيالك اول شيء ودن كلا اوتري كسو غورتي وميرش انا ايدي كنتاي ننكي هرا اي اهل كيسية قرابة ديسي وين دانك اقدوي gurigeedana gaarigeedana shaqaysata isku toosan ciyaalku ay soo waweeyeen adduunka hadii ciyaalku waweeyeen aakhira u daan ciyaalku ay soo waweeyeen ciyaal yar yar yihiin oo aad metali karto oo aad aab dhihi karto metali karto aabnimo aad guriga ku soo dhuuban karto aad hawlahooda galgali karto ma fahmin group group kalaan dheereysan naagtaasna waa naagta ugu nasabsan way ku nooleynaysaa afraad ka saaxiib ku karmaysaa midba naagta haddii baarin tahay oo saasoo dhan u fiican tahay ninkeedii hore ma watee qadar dee maqba iska dhacday adigu dee laba xukumi karo laba xukumi karo wixii hore u dhacay laakiin naagtaasna ka fiican ma leh maxay sameynaysaa ma taqaana gaariga freeze ku dhiirisaa naagta nin baariya ka tagay naagta u baray nin ka tagay mana doqon ba asagu doqon maahan maqadir baan ku yiraahdaa maqadirtu iska dhacdaa markii maqaayad la tago xataa kaarkeeda adigu wadataa ayada ku dhiibaysa way taa tiirinaysaa mararka qaar waxay ku dhahaysaa taxi message ta kuu soo dirtay adeega iyo waxa cashada la cunay oo dhan bixi kaarkeeda intay kuu dhiibto sirri magaalnimo ah sharaftaadii sumcaddaada way ilaalinaysaa laakiin maalinkaad ku xad gudubto ama aad inta ka tagta naag xun oo bidhinkaada ka raacdo ta kugu dhacda ilaahay baan ku dhaartay suuqay kuu gelaysaa horta jaakadaha kuu gaday kaa reebanaysaa baarki jirtay nin askari ciidan oo darajo laga qaaday xilka laga qaaday baarki jirtay xilka qaadis caadi kugu sameynaysaa horta qaadinaysa caadi horta furaha gaariga inta kaa qaadato jaakadii qaali aha kaa qaadato banaanka kuu soo tuurto tiika iyo saaxiibka ay u tagtid oo aad tiraa inaad aram kula dhaco intay wax iskii toosayaan bay maxay sameynaysaa suuqay kuu gelaysaa ilaahay baan ku dhaartay suuqay oo weliba ay kugu soo dalacdo waxyaabo badan oo lacaga badan kugu qabsato oo ay u dacwada markaas madaal waaya danta waxay kugu kalifaysaa waa lagaa mantajinaa mideeda kale maxay sameeyaan taleefanka xataa iphoneka aad wadatay apple idgiisa ayada haysa apple idga kala wareegaysa oo waxa la leeyahay wixii sawir kugu jiray la wareegaysa oo adoo dhan tal khalba intay kugu furto waa naag dawladda demarkeedii hore dhisnayd waa adoo dawlad dhisan oo lagu hadlo soo gashay moogti dawlad caadi oo dhisnayd wey marka taa halkaysa adoo soo gatay ilaan caanimi male wixii male ilaan dheernimadii male dharkii aad xirayd male xaragadii male adoo dhan baa soo gudanaya waxaad bilaabaysaa garaabaad meelaha soo cunto yaa waa lugeynaysa no car no car mideeda kale meelaha qaylaada aad ugu daahaysaayo markaad daahdana oo hadba qof fursad u rayd kuu siinaya magaalada ku dhibsanaysa